قار كمدا حلي بندا قرها الشعب كبار لمن كصوماليا أي إذا معلوس أجيري ما دحد الدولة دا وجوه الرئي ما دحونها جمهورية دا حسن شيخ محمود يرئيس الوزارها حكومة دا صوماليا حمزة عبد البراء حلي بندا أو كلا حلي بن عبد مالك يسيد أو كلا حلي بن فايس جدي يا حلي بن كلا أي إذا معلوس يرئيس الوزارها يسيد أو كلا ما دحونها حسن شيخ محمود kuna dhaliilay culaysyo kala duwan oo ay wajahayaan shacabka Muqdisho kuwaas oo isugu jira amni xumo iyo sidoo kale dhaqaale la'aan soo wajahday shacabka Muqdisho xilibanadan ayaa sidoo kale madaxda dawladda ku eedeeyay boobka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyagoo fariimo culus u diray xarumaha ugu sareeya dalka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska raisul wasaaraha waa kuwan qaar ka mid ah xilibanada oo la hadlay warbaahinta magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho taas oo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xadhaafka ah ee la saaray maciishada iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila shaqal la'aanta boobka hantida guud amni darada waa la wada socotaan taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinayna shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka warhayno anagoo afkooda ku hadlaynana waxaan sheegaynaa sidii maal horeba aan sheegay in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo sida la socotaan laba maalin ka hor waxa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo waa qiyaasi karaa waana muhiim inaan ka digno waxaan ka digaynaa inaysan xukuumadan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho waxaba yaraatee wax u haray ma arko anigu 80 qoys ah 9 bilood in ku dhow ee ilmahooda biilaan yihiin dababkooda dansan yihiin 150 kale oo hadda hilib gadaaya waxaan rabaa in dababkooda la damiyo marka maxay sugayaan shacabka inta guryaha ayaga la gato ilmaha iyo la gatay sugaaya igliya lagala baxo wax kale oo hadda u dhimanay sugaayaan male dadka suuq bakaara oo kawaanka ku ciliya aniga suuq bakaara ku dhashay maalinta aqliga la ilaa hadda meesha hilib baa lagu gadaa hadda siyaasi inta la soo siiyo hadduu ku fakarayo waxa u sheegaynaa qofka bini aadanka xoolihiisa iyo maalkiisa ilmiisa do ka tago oo lagu hor dulmiyo diyuus waay inay iska tagin ku dhintaan siyaasiga la sheegay dadka asoo hilibka gadaay bal inta yimaa hadii askariga meeshaas inta tago dadkaas ka baxa dhahana waa lala xisaabtamaa oo askartana hooyooyina dhalay waa inay horta waxaas ka fiiriyaan hooyooyinkii soo koriyo hilibka gadaaya hadii nin proof foto idin diro oo idin dhaho hooyooyinkii hilibka gadaaya xabadeeyay buriya ana gurigaan gadahaa dabaqan ka dhisaa proof adigana waliga askariga ahaa jidka taagnaa subax ilaahay waa lagu qirxiyaa hooyadana waa la qirxiyaa waliga ilaa dhibaatadana ku jiray askarta waa inay baraarugaan ay ogaadaan nimankay u shaqeeyaan oo tuugada shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkoodana aan lagu dirin waraa ay isiga maaysiyaan lacagtaas ma la siiyo askariga oo maalin kasta la qirxinayo 200 oo doolar la siiyaa oo la canshuuro waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay jirto waddo 67 kilomitir ah oo laami ay ahayd in muxuu ahaa mashruuc laami laga dhigayo waddadaas waddadu waxay u dhaxaysaa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo ee dhinaca Puntland waa 67 kilomitir 10 sano laga shaqeynayay mashruucaas waxana mashruucaas muxuu ahaa maal geliyay midowga Yurub laakiin waxa loo soo dhiibay bangiga horumarinta Afrika waxa ayaan dar ah mashruucaas dhawaan ayaa muxuu ahaa la soo ogolaaday waxa isbaara u dhigtay wasaaradda hawlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya taana wax la aqbali kara ma aha waxaan cambaareynayaa wasaaradda waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doono gudiga aan magaciisa ku hadlaya gudiga inaan hor keeni doono waxa ayaan darro ah oo aan wada ognahay in khilaaf uu dhexeeyay dawladda Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya khilaafkan mar walba wuxuu ku saleysnaa mashaariicda horumarinta ee dawladda federaalku ay siyaasadeynayso hadda ta dhacday ee lagu horjoogsaday mashruucaas 67 kilomitir ah oo degmada Xarfo iyo degmada Gaalkacyo waa tusaale kale oo muujinaya in dawladda federaalka ay siyaasadeynayso mashaariicda horumarinta. Abdulqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وقعد يجي مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاغا صدر مال والبا كما مولو اكون كاغا يكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كماري كون هرمري نلوش هذا دقالي بريمير ولد.